Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka hay’adda caymiska qaranka ee Soomaaliland ayaa ka hadlay ansixin ay maanta ansixiyeen mudayaasha golaha wakiilada iyaga iyo mas’uuliyiin kale, kuwaas oo dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay dareenkooda cabbireen markii ay ka soo baxeen ansixintaasi. Waxaana ay yidhaahdeen: waad mahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamayaa TV-ga Soom News iyo shaqaalihiinaba aad baan idin salaamayaa. Marka xigaa waan ku faraxsanahay maanta oo ahayd markii ugu horreysay golo baarlamaan lay horkeenay in laga ansixiyo gudoomiyahanka hay’adda caymiska qaranka. Waxaanan u mahadnaqayaa xildhibaanada iyo codeyda dhammaantood. Waxaan mar labaadna u mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii igmaday. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa u mahadsantiin. Waan ka filaya walaal inay ansixiyaan, waayo waxa hore naga bay dhaxay, waxa la ii soo magacaabay waa shaqaan gudeen, iyaguna waajibkood bay guteen. Positive-ka waan ka filaya, aad iyo aad way mahadsan yihiin. Marka burbur aad iyo aad u fara badan baa Soomaaliland ka jira. Inshoorankan waa inaynu dhoofinaa, waa inaynu dhibaatada ka dulqaadnaa shacabka danyarta ah oo aynu inshooranka qaadanaa. Inshoorankun sida u shaqeeyaan waxa weeye, inshoorankii wuxuu leeyahay inshooran, dadkii lacag buu ka qaadayaa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo rit kafal. Inshoorankan aan qaadanayna waa islaamik. Inshooranku marka wuxuu noqonayaa, inshoorku qaadanaya inshoorankii, wax la yidhaahdo rit kafal baa jira oo waddanka dibaddiisa ah. Marka inshooranka waa lagula qaybsanayaa. Marka khasaaraha baaxadda leh kontonka ama afartanka milyan ee dollara waxaana la qaybsanayaa caalam al-islaamiga oo ri inshooranka waxaa la yidhaahdo. Marka danyartii dhibaatada waa laga dulqaadayaa. Cuqaasha oo ay saaran tahay dhibaatada ugu faraha badan leh waxay ka shaqeynayaan marka horumarkii ka shaqeyn maayaan, dee magauna soo ururiyaan horumarkii unbay ka shaqeyn doonaan. Marka inshooranku wuu jiraa imika, maaha ma jiro. Waxa kale jira inshooran kale oo aan islaamig ahayn oo sidan matalan qofku markuu dhoofayo tigadhadan la goostaa, waxaa ku jira inshooran sababtoo diyaaraddaas haddee wax noqoto dee waxaa bixiya diyaaradda. Diyaaradda inshooranky ku jirtaa maaha islaamig, waa kan aan islaamig ahayn. Waxaa ka mid ah baabuurtan ka timaada xuduudada Itoobiya oo kale, gawaadhidan nooga timaada Berbera Corridor aad garanaysaan, inshoorankoodu ma aha islaamig. Hadduu qof jiro wuxuu bixinayaa $3,000. Markaan anagu qofku uu dhinto ama accident ku yimaado, halkaanu 100 halaad ka bixino ama $3,000, iyagu waa $3,000.